maanta wuxuu ku saabsan yahay definition of glaucoma ama qeexitaanka glaucoma. Glaucomadu maxay tahay? Ugu horeyn, glaucomadu waa cudurka labaad ee horta ee ugu badan caalamka ee dhaliya indho la'aanta after cataract. Cudurkan caadka la yiraahdo isha ku dhaca kadib cudurka labaad ee ugu badan ee sababa indho la'aanta waaye glaucoma. Waxaa la qiyaasay in cudurkan uu ku dhaco ilaa iyo 60.7 milyan oo qof adduunka oo dhan, waxaana la sheegay in 79.6 milyan oo qof inuu gaari doono 2020-ka. Dadka ugu badan oo ku dhaco cudurkan waa dadka waaweyn, waxaana la sheegay ku dhawaad 200 boqolkiiba dadka ay da'doodu ka weyn tahay 40 sano inuu cudurkan mataqaana affecta gareeyo ama uu ku dhaco. Badanaa cudurkan glaucomada waxaa la ogaadaa marka uu qofku galo baaritaanada indhaha, oo badanaa cudurkan waa cudur undetected ama qofka uusan dareemi karin, oo waxaa la yiraahdaa waa no symptoms badankiisa, gaar ahaan open angle-ka glaucoma, taasoo insha allahu cashara kale aan ku sharxi doono. Haddaba cudurkan waa maxay glaucoma? Glaucomadu buug walba qeexitaano badan oo laisku khilaafaa jiro oo ay dadku ku kala duwan yihiin, laakiin waxaa laisku raacay inay jiraan sifooyin isku tegay oo komana oo ay glaucomada ka siman tahay. Haddaba sifooyinkaas maxaa ka mid ah? Oo haddii intaasoo sifo ay jiraan la leeyahay qofkan glaucoma ayuu qabaa. 1. Haddii uu jiro dhaawac gaaray neerfaha qaada aragtida ee loo yaqaano optic nerve-ga, optic nerve damage haddii uu jiro waa sifada koowaad ee lagu yaqaano glaucomada. Tusaale, hadda kan waa normal optic nerve, kan waa optic nerve u dhaawac gaaray, kan waa normal optic nerve, kanna waa optic nerve oo u dhaawac gaaray. Taas waa sifada koowaad. Sifada labaad waxa waaye aragtida qofka oo yaraata, degrees of vision, amaba aragtida qofka oo luntaba, vision loss, sida close mataqaana angle glaucomada, ayadana aan cashara gaar ku sharxi doono. Waa emergency case oo waxay sababtaa sudden vision loss ama inuu qofku hal mar waayo aragtidiisa. Haddaba waxaa jira qodobo kordhiya halista inay qofku ku dhacdo glaucomada, risk factors, waxyaaba sii kordhiya oo haddii ay jiraan la dhihi karo qofka wuxuu halis u yahay inay glaucoma ku dhacdo. Waxyaabahaas marka maxaa ka mid ah? 1. Waxaa jira biyo ku jira isha gudaheeda oo la yiraahdo aqueous humor, oo aan cashiro si gaara ugu sharxi doono. Marka biyahaas waxay ka qayb qaataan inay ilaaliyaan cadaadiska ku jira isha gudaheeda, pressure-ka isha gudaheeda ku jiro. Pressure-kaas waxaa loo yaqaanaa marka intraocular pressure. Haddii marka pressure-kaas uu kordho, intraocular pressure-ka haduu kordho, qofkaas wuxuu halis u yahay inuu mataqaana glaucomada ku dhacdo. Buwaag badan ama dad badan ayaa jira oo ku daro high intraocular pressure ama cadaadiska sare inuu yahay qayb ka mid ah sifooyinka sababa glaucomada. Laakiin anaga sababaha ugu dari weyne oo buwaag badan iyo dad badanba ay qabaan in high intraocular pressure uusan ku jirin sifooyinka qeexa ee glaucomada waxaa ka mid ah, tusaale, waxaa jira waxa la yiraahdo ocular hypertension. Ocular hypertension waxa waaye waxaa jirayo high intraocular pressure oo meenaa intraocular pressure-ku qofku waa zaa'id, laakiinse waxaa laga yaabaa haddana muddo sanado ah inay aragtidiisuna caadi ahaato, neerfihiisa qaada aragtida optic nerve-gana uusan wax dhaawac lahayn, sida dumarka uurka leh oo kale. Mar walba ayaga aragtidoodu mataqa ayaga pressure-koodu waa high oo 21 wuu ka badan yahay, oo pressure-ka insha allah asagana lagjarga ayaan ku qeexi doonaa gaar. Taas waa mid. Pointiga labaad waxa waaye waxaa jira wax la yiraahdo normotension glaucoma, oo mar mar waxaa dhacda
in qofku neerfihiisuna ama neerfaha qaada aragtidiisa optic nerve-ga uu damage gaaray ama waxyeelo ay gaartay, visionkiisuna qofka uu yaraaday, laakiinse IOP-giisu ama interocular pressure-kiisu cadaadiska isha gudihiisa ka jira uu normal yahay. Marka qofkan glaucoma uu qabaa, laakiinse IOP-giisu waa caadi, saas darteed ayaan marka IOP-ga ama interocular pressure-ka loogu dari karin sifooyinka qeexaya glaucoma. Waxyaalaha kale ee kordhiya waxaa ka mid ah haddii qoyskaaga, familigaaga, gaar ahaan hooyada ama aabaha qofka mataqaana glaucomada, haddii familigiisu ay qabeen glaucoma hore ugu dhacday, wuxuu halis u yahay inuu qofkaas glaucoma ku dhacdo. Waxaa kale ka mid ah migraines. Migraine waa madax xanuun daran oo ku dhaca hal qayb oo ka mid ah madaxa, kaasoo bukaanka hayi kara saacado ama maalmo, xitaa la sheegaa inuu ilaa iyo 72 saac ku dhawaad uu qofku hayo marmar. Marka waxaa inta usoo raaca dadka inay labalabo jirto, inuu matag jiro, inuu ereyska dhibo, inuu dhawaqa dhibo iyo wixii lamid. Marka madax xanuunka noocan ah wuxuu sababi karaa asagana glaucoma. Intaas waxaa ku dheer dhiig karka, hypertensionka ama high blood pressure, isagana wuxuu qofka qaba wuxuu halis u yahay inay ku dhacdo glaucomada. Sidoo kale cayilka ama obesity-ga, qofka cayilan wuu kaga halis badan yahay qofka caadada inay ku dhacdo glaucoma, oo sababta waxaa la sheegay inuu cayilku waxyaalaha ay keeni karo ay ka mid tahay inuu qofku dhiig kar ku dhaco iyo inuu macan ku dhaco. Marka dhiig karka waa qayb ka mid ah, basaan hore usoo sheegnay, waxyaabaha sababa glaucomada. Sidaas darteed ayadana waa risk ama waa khatar keeni karta inuu qofku glaucoma qaado. Aad iyo aad u mahadsantiin. Wixii dheer insha allah casharada dambe ayaan ku baran doonaa.